عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي محمد ملك أجوكتن كسور نواذا يس سيزن كله بعد مقال كيسي وهري أو كسابسا معلومات دي information أنا لوب بهنين أو لكن اسكفي عن إن اللي سكوه هذا سيزن كان وكلول يهوى سيسوات كي داو ذيك شرفت العذيقنا يسات كي مقال كي أنا ما تحو كسابسا يها organization أود دو ذا دو لذيه دافتي ضد كينا دافتي حدوذيه حتى دافتي أو أدونك ملك استبا قام كل جرتو organization لتاريخ أد يأد قديم وآه داو ذيك شرفت لو حكى لنا الله شيء مدح وين يا العرب ay ka tirsan yihiin ra'yigoodayna qaataan amarkoodana way fuliyaan wax kastoona adduunka ka dhaca ama si toos ah ahaado ama si kale qarsoon ha ahaado suu u socdo wuxuu ku biyeeshubtaa maasuuniyadda su'aaladu waa badin intaa wadaagay sharafta la tiradiyeen ka bateen waa maxay maasuuniyadda iyo sirtan iyo qarsoonidan ay ku jiraan maxaa waay ula jeedadooda maxaa waay boqorkii carabka ahaa oo ugu horeeyay oo adyacanayuu ahaa daawadayga sharafta la waxaa soo su'aalaha isku dayayna maanta inaa ka jawaabna isboobsi koobkaaga shaaha meela kale geeya allah daawad isboobsi waa ku sugaya isboobsi si hadda u fiirisid organization-kan waxaa arkaysaa shaqadooda dhanba inay ku saabsan tahay qarsoodi ay waxooda ay qarsadaan waa wax ay caan ku tahay wax go'an oo la isku raacana ma jiro sida organization-ka maasuuniyadda goorta ay bilaabatay waqtigii ay koowaadka ay soo bilaabatay iyo goolashooda maxaa waaye bilaanadooda maxaa waaye waxaasoo dhan ilaa ay haddeertaan si nidaamsan oo toosan looma oga halka shay ee caanka ku tahayna waxaa waaye magacooda oo ah The Freemason Brothers sayna tilmaameen maasuuniyiinta waqtigii ay bilaabatay waxay la barbar dhigeen wax ay ayaga u yaqaanaan oo la dhaho dhismaha Suleiman taasna ay tahay shaqadii ugu horreysay oo ugu weyneyd ee ayaga sameeyeen meeshaasna waxaa uga dhashay inspiration ay ka heleen magacooda oo ah The Freemasons waxayna bilaabeen inay daahiriyaan oona wax weyn ay ka dhigaan farsamada gacanta sida dhismahoo kale sayna sheegeen taariikhiyayaasha maasuuniyiinta waa dadkooda waxay dhaheen markii ugu horreysay ee xirfadaas ay soo gaartay Ingiriiska waxay ahayd 1926 oo dadkii soo gaarsiiyeen ay ahaayeen dadkii ugu horreeyay oo xirfadaas ka shaqeeyay sida oo dhismaha kale ah oo farsamayaqaanka ahaa ay saameyn ku lahayd dhismooyin fiican inay meeshaas ka dhisaan iyo kaniisadaha kuwaasna waxay ahaayeen luwinta iyo aasaaskii ugu horreeyay xarakada maasuuniyadda dawadayga sharafta lama qalinna ogtahay in kale maasuuniyiinta kaliya maaha organization-ka awoodda leh oo qarsoon organization-na badan oo sidaas oo kale ah jiro waxaase organization-nana halka shay ay ka siman yihiin waxaa waaye qof taqaana ma leh waqtigii ay si toosa usoo bilowdeen laakiin waxaa jirta saadaalin iyo qiimeyn iyo owder suunka xiro abbaay adigana xijaabka dhuuqso bisinkana u qabo si la saadaaliyo organization-ka maasuuniyadda waxay soo baxday cahdigii boqorka Herodes the Second oo yuhuudka ahaa waxay u dhexaysay 37 ilaa 44 boqorkaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad xiqdi iyo xaasidnimo adduunka oo dhan u qabo ilaahay xataa uu kasoo horjeeday cudurdaarkiisana uu yahay diinta kristanka ma dhammaystirna xukunkana waxay ahayd in yuhuudda la wada siiyo marka sidaas la isligeed aniga waa xanaaqsanahay dadka qaarkood waxay dhaheen suu asaga diinta kristanka uga soo horjeeday ilaa iyo maanta qof sidaas oo kale uga soo horjeeda ma leh naceebka uu qabi keliya wuxuuna aaminsanaa diintan uu la imaada nabiy allaha ciise in ay ka soo horjeedo boqortooyada yuhuudda oo rabta adduunkao dhan inay xukunto mar kastana wejigiisa waxaa ka muuqda niyajab iyo jahwareer markuu arko suu isaga aaminsan yahay dadka oo kaafiriinta ah oo bilaa iimaanka ah in ay diinta kristanka ay qaataan ba ayaga aaminsanaya nabi ciise waa kristan ya annagu muslim noo yahay ayaga ma oga saa ognaha madaxweyne kasta wuxuu leeyahay la taliyayaal laakiin ninkan herodes wuxuu lahaa laba la taliyayaal mid uu ahaa axiram abyood kan labaadna uu ahaa mu'aab laafi axiram nin wuxuu ahaa maskaxdiis aan caadi ahayn boqorkii wuxuu ka dhaadhacsiiyey inay sameeyaan urur oo loo bixinayo the hidden force awoodda qarsoon shaqadooda ay tahay inay ka uga wada siiyaan masiixiyiinta oo dhan faafitaankoodana ay ka hortagaan boqorkii wuu qoslay farxad meel uu isgeeyey waaye waxayna ahayd markii ugu horreysay uu saasoo kale ugu farxo axiraam hadalkiisa caadi u qaatay kal ilaa buu qaatay sheekadii waxaa loo bandhigay mu'aab asagana waxaaba la arkay labadooda xanaaqa iyo xiqdiga ka buuxo inuu asaga kasii daran yahay okay kooxda waa inay weynaataa waa inaan raadinaa dad oo aan isku maskaxnahay aan isku fikirnahay say yah okay aan wax qabanno aan wax qabanno tiimkoodii saasuu ku gaaray lix qof ayaga dhan waa isku imaadeen wadatashiyaa sameynaynaa ay dhaheen way wadatashteen wadatashigii kadib markuu dhammaaday intii meeshaas joogtay aasaasayaashii ahaa waxay saxiixeen diiwaan weyn ay ansixinayaan diiwaankan wixii dhacay iyo diiwaankii boqorkii iyo labadiisa la taliyayaal markay wada fadhiisteen asagana in oo wixii laga wada hadlay oo dhan ay okayda saareen si loo akiidiyana labadii jeer ay wada fadhiisteen sawiraan laga qaaday mid kastoo gruubka ka mid ahna sawirkaasaa loo dhiibay ay tahay ogeysiis in aan nahay hal koox dhowr jeer ay wada fadhiisteen waxyaalo fara badanna way ka hadleen waxaana ka mid ahayd qof cusub hadduu imaado uu rabo kooxda inuu ku soo biiro maxaa waaye waxa uu ku dhaaranayo
su annaka noogu soo biiro maxaa waay halka shay uu ku dhaaranayo aku qaadanayno qofkaas iyo jidka u mareyno hadaa qaadano iyo saaku aan saxin lahayn shaqo weyn la degsaday waana la kala qaybsaday waxa la dhahay fantashiro mid kastaba qof ha keeno dad u baahan difaac la'aan aan hayso dad hal keeno waxaan ku dhaqaaqeen aasaaska dhismaha maasuuniyadda akhligooda day waxay xoog gaareen inay ka soo qayb galiyaan dadka lacagta leh iyo dadka community-ga saameynta ku leh sida boqortooyada kale iyo dadka meelaha waaweyn fadhiyo tusaale ahaan say uga helaan ilaalin iyo say uga helaan difaac fiican iyo support garayn tusaale ahaan waxa masuul ka tahay booliska ayagaana la shaqeysa mid idan kamid hadii la qabto oo booliska la keeno qofka bari ninka soo fasixi kara adiga way daawadeega sharafta la door bilood kaliya waxay diiwaan geliyeen 45 macbad ay wax ku caabudaan inta qof oo kasoo qayb gashayna waxay kor u dhaaftay 2000 oo qof markii la gaaray 44 boqorkii wuxuu dareemay inuu xoogaa uu hooyin rabo sirti iyo culayskii uu hayse u wada wuxuu u dhiibay wiilkiisa agriba wuuna ku abaabuliyey wuuna ku celceliyey in ay masiixiyiinta oo dhan ay dhammaadaan boqorkii markuu baktiyey ururkii axiram ah waxaa loogaga dhigay madaxweyne qabiirkii ugu horreeyey qaabdhismeed ee ayaga ay leeyihiin oo ku yaalay central jerusalem wuxuu u bixiyey the planet of the greater east ay fikraddiisa ay ahayd inuu ku challenge gareeyo uuna ku beeneeyo meerihii oo soo hadeeyey majuusiyiinta meesha uu ku dhashay waxaa waaye ciise ibnu maryam amar degdeg ahna wuu soo saaray wixii diinta kristanka haystoo dhan hal baabi wuuna soo raacay su asaga indhihiisa ugu arko masiixiyiintoo la baabi'inayo out of nowhere surprise ahaan hal mar akhbaartiisii dhan la waayey meel uu ka baxaa la waayey dhowr bari kadibna waxaa la helay asagoo meel saxara ah meedkiisii iska yaallo oo shimbiro iyo waxaas ayay cuncunayaan intuu asaga dhimaninna sirta wuxuu u sii dhiibay wiil uu yahay adeer sirta waa la isku dhiibayaa meeshaan waxaa la dhahaa tuub lqiyaam oo asagana adeerkiisii ugu wicijiray almucallim waa challenge garayn iyo beeneen ay beeneenayaan ciise ibnu maryam leannu markaas isaga la dhihi jiray almucallim isaga dadka markaas wax bari jiray taas kadib maasuuniyaddi way xoogaysatay waxayna noqotay very dangerous gaar ahaan 1717-kii qaab dhismeedkooda wuxuu ku faafay yurub iyo faris waa meesha loo yaqaana haddeertaan iiraan iyo meelaha u dhadhow ee qaarkood waxay ku xirnaayeen the planet of greater east qaarkoodna waxay ku xirnaayeen qaab dhismeedka rumiya xiriirkoodana aad iyo aad ugu adkaaday gaar ahaan dagaalkii saliibiyiinta kadib inkastoo weli ay cadaawo ka dhex jirta maasuuniyiinta iyo masiixiyiinta inkastoo abbaha masiixiyiinta john paul the second 1983-dii wuxuu kor u qaaday wax ay ayaga caan ku yihiin oo la dhaho alxaram alkalami waana qasab qof kastoo maasuuniya inuu geedkaas ictiraafo waqtigii waajibka looga dhigana inay taas qaataan waxay ahayd cahdigii Clement the 12th 1783-dii oh dheere season 2 waa dhaarsintay waa ku jeeda oh dheere balaayaa ka dhacday waaya su'aal say ku weynaadeen ayaga dhanba see ku ballaarteen daawadeega sharafta le seasonkii lasoo dhaafay waxyaalo badan aa ka faa'iiday waa u jeeda su'aaladaada ka dareemooya caadi ma tihid wallah caadimatihid dagaalada saliibiyiinta kadib maasuuniyadda waxay aaday ingiriiska kadibna intay sii ballaaratay ee waxay soo gaartay faransiiska waqtigaasna waxay ahayd 20-aadyadii qarnigii 18-aad waa waqtigii maasuuniyadda ay si fiican u faaftay magaaladaha ugu waaweyn yurub ay gaartay waxayna ka dambaysay kacaankii faransiiska iyo kacaankii maraykanka daawadeega sharafta le waxaa dhihi karnaa adduunka oo dhan inay wada gaartay markay imaadeen gumaystayaasha ingiriiska iyo skotlandayska iyo irlandayska daawadeega sharafta le heer waxay gaareen maraykanka keliya 1907-dii waxay lahaayeen 50 macbad iyo ka badan adigoona xisaabsanaynin macbadyada yaryariiska ah oo kumaan kor u dhaafay intii qof oo ka tirsaneedna waxay kor u dhaaftay 2 milyan oo qof daawadeega sharafta leh su'aashaada waxay noqon kartaa hadafkooda maxaa waaye ulajeedadooda maxaa waaye maxayse rabaan inuu organizationka xuduud uusan lahayn dowladna ayse xukumin uu dadkao dhanna ka tilaabsan karo iyo dhowr qof oo la koobi karo inay adduunkao dhan iyo khayraadkiisao dhan ay ayaga maamuli karaan sidaas leeliga daawadeega sharafta le ma aqaan inaad maqashay in kale warar waxaa jiray oo dhahayay dhowrkii san oo lasoo dhaafay khayraadka adduunka naguma filna tiraday baa ka badanay yaa yidhi hadalkaas ma taqaanid laakiin waa ma maqlaysaa tan aniga iga qasisiisa waxaa waaye waxay dhaheen khayraadka adduunka ka soo baxaayo dhan say annaka noo wada deeqdo waxaa waaye inaa ahaanaa 100 milyan oo qof bes indhaadka marka hadday rabaan fikrado noocaas oo kale ah inay fuliyaan waa in oo aana bannaanka loo soo bandhigin waa inay ahaadaan sir waa inay qarsoon yihiin organizationka asbaabta uu sirta u yahay asaga dhanba waa waxaasoo kale ka mid ah dad qaarkood oo ayaga ka tirsan waxay dhaheen farshaxankooda ama rumuusta ay organizationka ay caanka ku tahay waxaa waaye wax oo kitaabiga ah waa towraadka waxyaalo ay kasoo heleen waa sida xidigta daa'uud ee ayaga ahaantooda ay aaminsan yihiin macnaheeda ay tahay nolosha iyo heykalka suleymaan oo caddaynayo inay xiriir la leeyihiin yuhuudda taasna waxay u adeegsanayaan qalab ahaan say adduunkao dhan u kontroolaan ay ayaga u qabsadaan of course markastana way isdifaacaan waxay dhahaan annaka waxaan ahay dad aaminsan ilaah naqshadeeyaha caalamka ah ka dambeyna annaka waxayna u yaqaanaan albanaa'u lacdam qof kastoona naga soo qaybgalayo waxaa ku taageeraynaa inuu adkeeyo diintiisa isagoo xushmeynaya xorriyadda fikirka oo wuxuu jecel yahayna dadka kalela jecel
ديان وانا كسو هر جيدنا قف انك نغتر سن انو كهدلو دينتا ايا سياسة دا بكاساس وحي كينيسا اني دادكا كالاقوان انك نو كسو هر جيدنا ايقا اهان تو ظل لواي اوكي او دار سؤال اقبا سيقلتنا اي فهمين بليس واتغانا علمي ما اردتي لغم حيشوضو قف كي ربا انو كقيب قلو واساس اساس تاودي يا شرفت انا صاشك تعلمي قال لك ما حيشوض سؤالنا لا ما قنبض انا كو شيء جاي سيستم كما سنيد وحو كلا بحا سدح دبق وحونا كوي ذا كوبن هي صدن هي سدح ستيب ستيب كو هو سي اون او هري او اكسو بلا بيسد وحا واي ددك كل سنيد له وددك او هري او اسرار تو دن لو سو بندغايو او ادون كو دن ده لوغا قاداي او واخ كسلا توسيناي دارتي او ادكيدنا وي مرايان بلان قادكي او ادكانا وي ديبايان حداي كسو نوقدان اما اي كبخانا دمشو تي او خوميداي مرايان معبدك او قديمسن اي ماسونيد اي ليداهي وحو كو دخيالا دخبرتمه لندن ويسكو ايمادان ميشا سي ودا فريستان ميشا سي كو ودا تشتان وان اسلام ميشا ميشا اي كدحدو كلمدا اقبلات دا اسلام ميشاسن ددكي هوراي او سي جوغنا ماركي لا سي دلعايو ميشا سا لغا سي دلعا وحيالها فربدان او لليابا وحا كميدا معبدودا هدا اركتيد وحا كو بدن علامادها دينتا اي وحيالها او ديمانكا كو سابسان انكاستو ايغا اي انكرايان او دحايان دين اي سياسات وحبنا كما غلين شرفت الله وحا هبال اه انا مانتا هورتاغن هي organization ad e ad uun oo raba adun koodan inuu qabsado dadkooda ay adun koodan intay ku beerteen ay rabaan inay isku wada keenaan isku wada xiraan ka bilow community yaasha caadiga ah ilaa iyo dadka ugu sareeya oo meelaha ugu sareeya ka shaqeeyo waxayna ugu talagashay meel kasta ay awoodo inay lugta la gasho ka bilow fagaarayaasha dadka wax garadka ah iyo science ka iyo dhaqanka ay ku sii beertaa xarumaha siyaasadda iyo dhaqaalaha daawadeega sharaf tala iyo xataa xarumaha garsoorka iyo military waxa soo dhan ayagoo adeegsanaayo hoggaamiyeyaal iyo saraakiil sarsare daawadeega sharaf fikradoodan waxa waaye shacab waxba kuma taraayo laakiin dadka shacabka kontrolo hadaa qabsatid shacabka sidii ku kontrolosh laakiin hadaa kontrol weesay qof shacabka kamid ah xooga hubay taageer ilaa ima sharafid gaarsiiso adigu meeshaas ku fadhiya sidii ku kontrolosh hadaaba anaka naadiiday oo noo dhaaratay we got you wasku dhamaata anaka meeshaas ku saareyno anaka noo shaqeynaysa anaka amarka naga qaadanaysa wasku dhamaata adigu meeshaas marbtid We got you. Taawadee sharafta lamaanta waxa hortaagayna wax oo la dhigi karo the invincible global government. Wadan kasta ay lugta kula jirto waa wadan amarkeeda ku shaqeeyo. Taasna waxa keenaysa waxa way dadka badankood oo maasuuniyada ka tirsan waxa way familada oo boqortooyada ah iyo nidaamyada xukunka. Ingiriiska kaliya inta qof oo ka tirsan waxay kor u dhaafeen 300 oo kun oo qof. Familka boqortooyadana kuwa kamid ah aa ka tirsanaa sida Edward George in aadeerka Queen Elizabeth wuxuu ka shaqeynayay wax la dhaho al-ustaad al-a'zam heer waa aadiyad u sareeyo waxa kale oo kamid ah raisul wasaaraha ingiriiska Winston Churchill Faransiiska haba xisaabina jeebkay ugu jirtaa Jarmalkana sidoo kale laakiin Mareykanka maanta waxay kor u dhaafeen 3 milyan oo qof maasuunida ka dhisan Mareykankana way ka awood fiican tahay midan kale oo ka dhisan Yurubta iyo Soomaahan kale asbaabta keenaysa awooddaas inay lahaadaan waxa waaye Mareykanka waa tuhoos manager ingiriiska ku dhawaaqada xurriyadooda waxa saxiixda ugu yaraan 8 qof oo maasuunida ka tirsanayd dastuurka Mareykankana markii la qoray ugu yaraan 3 toban qof oo markaas joogtay maasuuniyiin ahaayeen ugu yaraan daawadeega sharafta leh ugu yaraan 16 madaxweyne oo Mareykanka soo maray waxay ka tirsanaayeen maasuuniyada waxa kamid ah madaxweynaha Mareykanka ugu horeeyay George Washington iyo Andrew Johnson iyo Roosevelt iyo Harry Truman oo dheer balaayo ugu furta balaay waayah madama isas uu yihiin kuwa ka tirsan majiraan oo muslimiin ah iyo wadamadan carabta iyo muslimiinta ee majiraan daawadeega sharafta la siisankii koowaad waxyaalo fara badan ee faa'iido waa u jeeda su'aaladaada ka dareemo yaayaan ku yiri dhiga jab shorti isugu xir daawadeega sharafta leh sheekooyin fara badan iyo waxyaalo noocaas oo kale oo la sheegsheegay iyo xoogaa sir dhowr jeer fakatay waa la hayaa 2008 Arab Times akhbaar ay soo gudbisay oo ahayd Urdun kaliged waxaa ku taalo 20 macbad iyo ka badan boqorkii carabka ah oo ugu horeeyay oo adeecay oo amarkoodana qaatana wuxuu ahaa boqorkii Urdun Hussein bin Talal maasuuni uu ahaa markuu dhintayna janaasadii loo dhigay waxay lahayd qaab maasuuniyad qaabka ay ayaga dadkooda markay dhintaan janaasada ay ugu dhigtaan oo kala ah loogu dhigay caanuna ku ahaa inuu ka tirsan yahay waana lagu yaqaanay asaga kaligiisna ma aheyn dad waaweyn oo sumcad iyo heybad leh ah ka tirsanaa waxaa kamid ah Robert Burdon iyo John McDonald labadoodana Kennedy waxay u ahaayeen ra'iisul wasaaro Robert Beres iyo Voltaire Faransa ninkii ku faanta oo filosof ka weyn ah waqtigoodii horena dumar ka maysa qaadin jirin ilaa ay imaatay Elizabeth Oldorth waa naagtii ugu horeysay 1922 intii dumar oo ku jirta maasuuniyada waxay gaarayeen 400 maanta Allahu a'lam taa wadaaga sharafta la waataa maasuuniyada waa dawlad
كل حجرت الدولة كست هي قام فساد أه أو جاب كست صورة قف كي ربانا إنه قلا وأنا ليش يس إنه شيطان كوهبيه أقرأ يا ربي واد إنا دلو ذا قف أتكل إلى وجعش هنا وإنا أتكل وغسيسا وقدم بنتي داو ذي شرفت على دجنا خكوع سبتهاي سبسكرايب له جنب لايل كان فرهم وقال كوي جسوس على سي وسكو دافن هذا هر وجوك تنا لايك يشارك وأكت هذا معلومات كميش لقى كينا وإنا أقرسا مقال كم مقال كيس كلا دقونك مثلا تداو ذي شرفت له هديكو سلامتنا كو مصو مرتدا لكن دقوان نغنى ويسكسو دق دقي ساي هديكو صو مرتدا داو ذي شرفت كوكو مفوقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.